maamulka gobolka shabeellaha hoose oo ka jawaabaya qeyladaan ka timid shacabka ku dhaqan degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose ayaa maanta waxay dhagax dhigan wadooyinka dhaxmara suuqyada kala duwan ama xafadaha kala duwan ee degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose wadooyinkan ayaa lagu sameyn doonaa dib u dayactir iyo dhismo ballaaran waxaana la saari doonaa interlog si bulshadu ay qeyladaantooda looga jawaabo isla markaana maamulka amarka hoggaanka sare ee gobolka ama maamulka koonfur galbeed ay u fuliyaan dhismaha wadadan interloga ama wadooyinka laga fulinayo ama laga dhisayo degmada afgooye ee lagu dhisayo interloga waxaa iska kaashaday maamulka gobolka shabeellaha hoose iyo weliba shirkadda bilis soocelinta iyo nadaafadda ee deegaan bile waxaana la doonayaa in gebi ahaanba lagu dhiso xaafadaha luuqyadooda gebi ahaanba wadooyinka waaweyn ee degmada soo gala kuwa ka baxa iyo kuwa ama guud ahaan degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose xafladda ama munaasabadda lagu dhagax dhigayay wadooyinkan dib u dhiska lagu sameyn doono waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose guddoomiyaha degmada afgooye ku-xigeenka gobolka shabeellaha hoose iyo maamulka degmada sidoo kale waxaa ka soo qayb galay maamulka shirkadda deegaan bile iyo shacabka ku dhaqan degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose ugu horreyn maamulka sare ee shirkadda dhismaha ku sameyn doonta ama dhisi doonta wadooyinka kala duwan ee degmada afgooye ayaa ugu horreyn ka warbixiyay dhismaha wadooyinka lagu sameyn doono waxaan u mahadcelinaynaa maamulka stateka guddoomiyaasha heer gobol iyo heer degmo oo nagu dhiirigeliyey ee noo ogolaaday inaan shaqadan ka qabano halkan annagoo ah kambani la magac bacay deegaan bile ee dhowr meel hore uga soo shaqeeyey gobolkan waa gobol aada u qurux badan oo loogu talagalay gobolka cagaaran waxaan rajaynaynaa in aan bulshada la shaqayno si wanaagsan waxqabad la taaban karana aan soo saarno laakiin ma shaqayn karno haddii aynan bulshada nala shaqayn shacabku waa muhiim inay nala shaqeeyaan dhallinyarada ganacsatada odayaasha deegaanka inay nala shaqeeyaan waa muhiim dhaqanka ku dhaqan degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose ayaa ka mahadceliyey dib u dhiska iyo lagu sameyn doono degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose iyagoona shirkadda ka codsaday sidoo kale in ay sii wado dhismaha noocyadan oo kale maadaama ay muhiim u tahay guud ahaan deegaanka waa soo dhoweynaynaa waan la shaqaynaynaa midda odayta ahaan iyo aan ka leenahayna waan ku garab istaagi doonaa haddii ilaah yidhaahdo haddaan leenahay dhaqan iyo haddaan leenahay ganacsato iyo haddaan leenahay dhallinyaro iyo haddaan leenahay maamul nooc walba ah intaba waxaan saaka garab istaag u muujinaynaa shirkadda dalacsoo celinta magaalada guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka shabeellaha hoose iyo guddoomiyaha degmada afgooye iyagana goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha wadooyinkan degmada afgooye ay baahi weyn u qabeen shacabka ku dhaqan degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose waxaan aada ugu mahadcelinaa ilaahay weyn kasiku ilaahay baa mahad iskale ewelan kembenigii soo qabanqaabiyey hawshaan keenay yiri haddana ninka la yidhaahdo ilaa anigu aan wax qabto dadka ninka la yidhaahdo gacan iyo midna u taaga maayo marka aan wax qabto shaqadaas aan bilaabo dibadeed ayaan ninka la yidhaahdo aan isu imaan doonaa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin degmada afgooye waxaan ku darsanaynaa degmooyinka kaleoo gobolka inay ayaguna ku darsadaan inay kembeliyaashu way wada joogaan dalbadaan in horumarku bilowdo in dib u dhiska la bilaabo in qof walba ay wix ay qaban karto hawshu waa wada howleed qof walba waxay qaban karta inay qabato waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan intii isku hawshay shaqadan meesha ninka la yidhaahdo saaka aan u taagannahay waa farxad waa maalin taariikhi ah waa maalin bulshada ku dhaqan degmada afgooye iyo deegaanadeeda ay sugayeen horumarkan oo kale waxaan mahad gaara iska leh madaxweyne cabdicasiis oo arrintan nagu dhiirigeliyey kana soo shaqeeyey waxaa kaloo u mahadcelinaya guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose oo maalmahan dhan hooshaan isku haylinaya inaan degmada afgooye ee hesho wadooyin casri ah waxaan kaloo u mahadcelinayaa maamulka degmada afgooye oo arrintan laga rabo inay fuliyaan hawsheeda la socdaan waxaan kaloo u mahadcelinayaa laamaha amniga degmada burburkii kadib ma helin wadooyin casri ah waxaa ilaahay noo suurtogeliyey maanta inaan dhagax dhigno dhowr waddo oo muhiim u ah oo halboole ah degmada afgooye wadooyinkaas waxaa laga dhisi doonaa baalkii degmada afgooye iyo wadooyinka dhexmara suuqyada muhiimna u ah ganacsatada iyo dadka deegaanka waxaan la dardaarmayaa qof waliba oo deegaan ah oo mas-uul ah
oo ka damqanaya degmada Afgooye wadadan aan ganacsatada iyo deegaanka iyo maamulka iyo cid walba oo aayaha degmada Afgooye ka naxiso aska kaashada ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibrahim Barre oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyay shirkadda dhismaha ku sameyn doonta degmada Afgooye iyo guud ahaan deegaanka isagoo sheegay in dhismaha wadooyinka wax badan ay ka tari doonto dadka deegaanka oo uu sheegay in baahi weyn uu qabeen wadadan maanta aan dhex dhigeyno waa mid ka timid marka koowaad cabashada shacabkii degmada iyo deegaanka deganaa ee ka soo cawdeen cabashadaas oo gaartay ilaayo madaxda heer gobol ilaayo madaxda heer state ba anagana amarna la soo siiyay madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed mudane Cabdi Xasan Maxamed lafta gareen amar uu soo siiyay anagoo fulineyna ayaa waxaan raadinay xalkii loo heli lahaa sidii degmadaan wadooyinkeeda xal loo heli lahaa baaritaan dheer kadib waxaan go'aansanay inaan degmadii wadooyinkeeda aan ku dhisno qaab isxilqaana oo annaga aan jeebkeena ka dhisaneyno dadka deegaanka ganacsatada in qaybaha kala duwan ee bulshada inay isku imaadaan wada tashi dheer aan la sameeynay kadib waxaan go'aan ku qaadanay in aan deegaankeena aan ku dhisano isxilqaan iyo maxallaha jeebkeena inaan ka dhisano oo dalkaaga dhiso deegaankaaga dhiso aan ku dhisano midaas markaan go'aansanay waxaan raadinay kambaniyo ama shirkado nagala shaqeeya barnaamijkaas noona fuliya raadintii waxaa soo dalbadeen kambaniyo kala duwan shirkado kala duwan laakiin ugu dambeyn shirkadda deegaan bile ayaa waxay ku guuleysatay inay noqoto shirkaddii dhisi lahayd wadooyinka degmada Afgooye iyadoo aan ku dooranay marka koowaad inay tahay shirkad u dhameystiran yihiin qalabkii wax ku dhisi lahaayeen in khibradda ay u leeyihiin ee noo cadeeyeen in sidaas si lamid a ay ballan qaadeen inay dhismaha bilaabayaan ayagoo aan hal shilin dadka ka qaadin balse markay bilaabaan hawshooda la arko kadib ay noqonayso mid lacagtii iyo qarashaadkii wadada lagu dhisi lahaa la raadinayo kadib marka midaas annagoo ka duuleyno waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Afgooye iyo dhammaan reer gobolka Shabeellaha Hoose dal iyo dibad intii joogtaba iyo cid walba ka naxeysa cid walba oo dareemaysa magaaladaani iyo dhibaatada dadka ku haysatay iyo wadooyinkeeda sidee u dacdaraayeenba in ay qayb ka noqdaan dhisideeda ana Soomaali Shabeellaha TV xarunta degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah